kulan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi u xil saaray waalidiinta caruurtooda ay ka maqan yihiin maamulka gobolka Banaadir ayaa waxuu amaray dul dhiga shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuumad dul dhigtay ganacsato lagu eedeeyay in al-shabaab ay xiriir la leeyihiin madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu la kulmay guddiga doorashooyinka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wabtiga beesha caalamka ee Soomaaliya. Meedka gabar Soomaaliyeed ayaa laga helay magaalada Bambaase ee dalka Kenya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waa naga inta.